Ramada wanaagsan kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu xiisaha badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaa ka mid ah Faadi Yasiin Xaaji Daahir oo xil culus ka qabanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin badan oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka ka qaadayo warbixintan waxaad ku arki doontaa sare la yaab leh ilaa aksar muuqaalkan siina share garee si saaxiibo badan uu gaaro maadsanid Faadi Yasiin Xaaji Daahir agaasimiyihii hore ee hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA oo dhawaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa la tilmaamayaa inuu xil culus ka qabanayo dowladda iminka jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Fahad oo ka mid ah raggii ugu saameynta badnaa dowladdii madaxweyne Farmaajo loona arkayay milkiilihii xilligaasi ayaa markan xil culus looga soo bandhigay dowladda iminka jirta Faadi Yasiin ayaa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu Turkiga gaaray halkaas ku kulmeen iyadoo Faadi Yasiin loo soo bandhigay xilka la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda balse Faad ayaa xilkaasi si cad isaga diiday xilligaas mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inuu ergooday saaxiibu dhowa Faadi Yasiin in xil culus uu siinayo balse Faad ayaa ka biyadiiday sida la sheegay la shaqeynta dowladda iminka jirta oo ay ka mid yihiin rag ay xifaaltan ba'an ka dhexeeyaan Faad oo la wada ogaa dagaalka uu la galay rag ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble Mahad Salaad agaasimaha xilligan ee NISA Bukhari agaasimaha madaxtooyada Yeel Cadaala wasiirka xigeenka warfaafinta ayaa gaashaanka ku dhuftay dalabka faraha badan ee kaga imaanaya dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hase ahaatee xog qarsoon oo laga helay kulan ay magaalada Dooxa ee dalkaasi qadar ku dhex maray madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Faadi Yasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iminka Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana qarsoodi ahaa ayaa lagu qanciyay xilka uu Faadi Yasiin Xaaji Daahir ka qabanayo dowladda iminka jirta Fahad oo ah nin ku xil dheer arrimaha muqaabaraadka ayaa dalbaday xilka agaasimaha NISA balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Fahad ka dalbaday inuu siinayo xilka awood badan midka agaasimaha NISA intaasi kadib waxaa soo ifbaxay dagaal hoose iyo khilaaf ka dhex qarxay Mahad Salaad agaasimaha iminka ee hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaasoo ku aadan sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo Faadi Yasiin Xaaji Daahir iyo sida aysan isku qaadan karaynin dhinacyadan Mahad Salaad ayaa la tilmaamayaa inuu qorsheynayo inuu dagaal siyaasadeed ku qaado Xasan Sheekh Maxamuud halka warar aanan xoogganayn ay sheegayaan in xilka hay'adda NISA la qorsheynayo in laga qaado Mahad Salaad balse uu diidan yahay warar kale ayaa iyana sheegaya in xigtada Mahad Salaad hoos loo dhigo awooddooda dowladda iminka jirta taasina uu yahay damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka waxaa jira dagaal hoose iyo khilaafyo ka dhex aloolsan dowladda iminka jirta hase ahaatee xog badan lagama hayo haddii khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu sii xoogaysto waxaanu shaki badani ku jirin in Mahad weynayo xilka uu muddada badan ku taamayay ee hay'adda NISA taasi oo ah guuldarro ugu weyn ee Mahad Salaad soo gaarta marka loo eego awooddiisa dowladda iminka jirta Mahad Maxamed Salaad iminka waa agaasimaha keliya ee hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA isagoo aanan haynin xilkii xildhibaannimada waxa uuna horay u lumiyay kursigiisii xildhibaannimada dadka falanqeeya qaar ayaa Mahad Salaad ku tilmaamay mid aan ka fikirin waxa kaga imaan kara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan luminin xasaanadiisii golaha shacabka maadaama biiraadeen siyaasaddu aysan lahayn saxiib joogto ah balse ay leedahay dara joogto ah kuwa kale ayaa qaba in Mahad Salaad ku saxna wadada uu qaaday oo aysan la socon khilaafka ka dhex dhasha isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda haddaba ilaa dhammaadka haddii aad la soo gaartay sharaf ay noo tahay laagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada bejkan falow yalla ku ruxsiino gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo u sharaf badan sidaad oo kale maadsanid.